munaasibadan oo ay soo qaban qaabisay hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan dhinaca mashaariicda ee loo soo gaabiyo UNOPS iyo ururka midowga Yurub ayaa daaranaa sidii dhalinyarada iyo haweenka halabuurka ganacsi ee cusub la yimid loo dhiirigelin lahaa. Waxaana ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha qorshaynta biyaha, agaasimaha wasaaradda maalgashiga, shirkadaha ugu waaweyn dhinaca ganacsiga Somaliland, mas-uuliyiin ka socday hay'adaha qaramada midoobay iyo midowga Yurub, iyo marti sharaf kale oo fara badan. Kulankan oo ahaa mid noociisu Somaliland ku cusub yahay ayaa ujeedkiisu ahaa dhiirigelinta iyo gacan qabashada dhalinyarada la yimaada hal abuurka ganacsi ee faa'iidada leh. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afafka ururka midowga Yurub iyo hay'adda shaqadoon, kuwaasi oo ka hadlay ujeedka munaasibadan iyo faa'iidada ugu jirta bulshada, gaar ahaan dhalinyarada iyo haweenka la yimaada fikradaha hal abuurka ah. And by the end of the day, you give it back to the organizer or on the table at the back there, and we will work on this. We will go through the questions, compile them, and well, to the experts, I mean, and this will be included in the final report that we will. Waxa soo qaban qaabiyay European Unionka, and waa kulan lagaga hadlayo shaqo abuurka dhalinyarada iyo maalgelinta ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe ee soo koraya. Waa kulan lays leeyahay daah lagu daahfuro maxalay sidii shaqo abuur wanaagsan u samayn lahaayeen ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe. European Unionka soo abaabulay, annaguna abaabulkiisana qayb weyn kalaan sidi u suurtageli lahaa dalka uga dhici lahaa. Runtii waxaan is leenahay shaqo abuur wanaagsan ayuu samayn doonaa oo dhalinyaro badan ayuu shaqo u abuuri doonaa. Waxaa meesha isku yimi dowladda, ganacsatada, hay-adaha ka shaqeeya shaqo abuurka. Geesta kale waxaa iyana halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland, wasiirka horumarinta biyaha iyo agaasimaha wasaaradda maalgashiga Somaliland oo iyaguna sharaxay muhiimadda doodan iyo lafagurkan iyo sida loo dhiirigelinayo ganacsatada, iyagoo soo dhaweeyay ka xukumad ahaan samaynta shaqooyin waxtar u leh bulshada iyo dhalinyarada Somaliland. In lagu abuuro shaqooyinka iyo in ganacsatada kor loogu qaado dowlad ahaan Somaliland aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa arrinta. Runtii waxaan u aragnaa tallaabo hore loo qaaday aad iyo aad bayna u wanaagsan yihiin dhammaan. Waxa aan meesha ku aragnay oo ah shaqooyin aad u fara badan oo la rabo in loo abuuro dadka ummadda reer Somaliland. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay sidii shaqada lagu abuuri lahaa Somaliland, sida titleka ku qoran. Waxaana soo qaban qaabiyay European Unionka. Waa ogtihiin oo Somaliland waxa ugu muhiimsan abaaraha ka sokeeya markas nagu dhaca waxa weeyaan shaqaaleydeena haysa, dhalinyaradeena haysa. Haddeen aan adraskareyna wax badan baa inaga aan inoo qabsoomeyn. Insha allahu tacaala sidaas private sectorka iyo dowladdu wada shaqayn lahaa in shaqo loo abuuri lahaa ayaa laga hadlayaa. Waana shir aad muhiim ah insha allahu tacaala. Wasaarad maalgashi ahaan aad baan ugu faraxsanahay okeshinka maanta, sidan oo kale inaan ka soo qayb galno. Waana shaqadiina noo igmaday, aad baan u dhiirigelinaa cid kastoo maalgashi Somaliland maxalliya iyo ku caalamiyaba Somaliland keenaysa. Siyaasadda dowladuna way ku caddahay in maalgashiga Somaliland oo dhidibada loo taago, loo horumariyo. Ujeeddada ka dambeysa maalgashi fiican helna waa inaan kobcino dhaqaalaha Somaliland iyo in shaqo abuur Somaliland dhalinyartooda ay ka helaan. Aad iyo aad baan ka wasaarad ahaan shirarka noocana u bogaadinaynaa, u dhiirigelinaynaa, jecelnaa inaanu ka muuqano oon war walba ka sheegno siyaasad ahaan dowladdu in ay dhiirigelinayso soo dhaweynayso maalgashiga caalamiga ah. Maxamed Cabdiraxmaan iyo Farxaan Haashi, Star TV, Hargeysa.